wali waxaan ku guda jirnaa RAM memory. cashirkan wuxuu ku saabsan yahay installing memory markaan dhahayno waxaan ka hadlaynaa waa RAM memory. RAM-na waxaa loo soo gaabsaday random access memory. inta aadan waxba kombiyuutarkaaga aadan gelinin ama aadan ka bedelinin shayga rabta ka bedel, balse waxaa u baahan tahay marka koowaad inaad korontada horta ka damiso. korontada markaa ka damisan inaad fiilada korontada oo galaysa qaybta la yiraahdo power supply-ga inaad ka bixiso. kadibna waxaa u baahan tahay in aad gacanta ku xirato waxa la yiraahdo ESD oo loo soo gaabsaday electrostatic discharge loo soo gaabsaday ayaa u baahan tahay gacanta strap ahaan inaad ugu xirato. markii aan ka hadlayno qaybta safety-ga ayaan u tagi doonaa ESD ama waxaa isticmaali kartaa ESD mat oo dhulka waxaa dhiganaysid way kor istaagaysid. waxaas dhan loo sameynayaa si aadan u gubin qalabkaaga oo jirkaaga electricity-ga oo dhalinayo si uusan u gubin motherboard-ka ama RAM memory-ga ama CPU-ga ama qalabka aad gacantaada ku qabanaysid oo dhan. siyaabo marka waxaa jirta loo qabto RAM memory-ga markii aad install gareynaysid ama markii aad ka soo bixinaysid la iskama qabto meel alle meesha ka soo gaartay lagama qabto. RAM-ka waxa laga qabtaa waxay tahay corners-kaas ayaa laga qabtaa. weligaa ha ka taabanin afkaas ha ka taaban. haddaad afkaas ka taabato waxaa dhici karta inaad gubto adigu oo jirkaaga electricity-ga oo dhalinayo inuu gubo. marka sidaa u jeedid picture ahaantan waxaan ku soo qaadanaa waxay tahay sida loo install gareeyo. midda koowaad waa numbered oo number 1 number 2 number 3 number 4 ay kala yihiin. oo waxa waaye markaad install gareynaysid marka koowaad waa inaa horta ay kuwan waxyaalahan logan cad oo motherboard kasta oo wato inuu kala baxsan yahay waaye. dan kadib memory-ga waa inaad ku aadisaa sidaan sheegaynay qaybtan keyka ah. RAM memory kasta wuxuu leeyahay wax la yiraahdo key. afkaanu marka wuxuu ku aadaa meel loogu talagalo motherboard-ka key kale ah oo xaggaasa oo kor u soo baxsan. marka way isgalayaan. markay isgalaan si automatic ah haddaad xaggaas ka riixdo labadaas dhinac haddaad ka riixdo waxaad maqlay click sound oo dhash ah ka yeerayso hoos markaad u riixdo waxa uu ekaanayaa marka RAM memory-gu markii oo kombiyuutarka uu ku xiran yahay sidaan u egyahay exactly sidaan u egyahay oo haddaad fiiriso dhinacyadan waa locked. marka haddaad step by step raacdana waxa aan ka hadlayo dhan hadeertaan halkaan ku qoran yihiin balse waa English oo waan Soomaaliyeynay. waxa u baahan tahay inaad hubiso inay ay click-taas yeerto. haddii kale waxaa dhacaysa inaad half-kan ayadoon click ka dhihin half-kan inay click ka dhahdo. markay click ka dhahdo kombiyuutarkaaga daare maanta oo dhan diid oo leeyahay oo sound u bixinaya kombiyuutarkaaga marka confuse qaadaya si fiican mana soo daarmayo. marka waxa u baahan tahay inaad memory-ga hubiso inay socket-ka iyo meesha loogu talagalay inay ku jirto. cashirkeenana intaas ayuu noogu egyahay.